dhalinyarada inta soo hartee magagalaho ee faraha badanow waxaan idin leeyahay maantii la kala hariyo guryaha la joogay maaha loo diyaar garoobo difaaca dalka u soo istaaga soomaali ummad qowmiyad sharaf leh oo mudanay wada naqanay ama qowmiyad dulaysanay naqanay laakiin baraa sharaf leh barna sharaf ma laha ma dhacayso horena uma soo dhicin waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka somalilan waxaan rabaa inaan iraahdo dadka soomaaliyeed waxa ay diidan yihiin idinkama qarsoono waad garanaysaan ka daaya dadka inaad ku qasabtaan inay ka tanasulaan ciziga iyo karaamada ay leeyihiin inay ka tanasulaan ha ku qasbina dadka caro caro iyo caloolyow unbaa kasii dhalanaya dadku cabsan maayaan guryahana ku noqon maayaan laanna guriga wixii uu ku jiifay oo heybaddii iyo sharaftii ahaydaad ka taabatay ha ka taabanin waxaa ka soo haroo dhan waxay leeyihiin si looga maarmo dadka karaamadoodii la taabtay iyaan lagu sii fogaanin ka laga waantoobo ha laga noqdo soomaali waa walaalo ama isku maamul iyo astaan iyo hal calam ha hoos joogto ama dhowr calan ha kala joogto eh soomaali waa soomaali soomaalidayna ku midaysan tahay dhulka soomaaliya la yidhaahne soomaalidaa iskale sideeba soomaaliya yaa leh soomaaliyaale soomaaliya soomaaliyaale soomaalidana midda dalka figure sevenkan dhexdiisa midda ku nool bas ma ah waa middaas aan sheegayn oo north eastern ku nool oo kililka shanaad ku nool oo jabuuti ku nool oo maxaanku yidhahdaa minnesota ku nool oo london ku nool oo meel kasta maxaanku yidhahdaa caalamka mida ku nool waaye soomaalida iskale soomaaliya marka sidaas inaan u wada ognahay waaye waxa muhiimka intaa kadib maalin dhawoodna waa sheegay haddana waxaan rabaa inaan ku celiyo ninkii cila dhaamiyey ee laysku soo baxay loo yimid war maxaa dhacmaa suur geeli waa la dhacay geeli waa la qaaday ninkii ugu soo horreeyay yidhi haye oo geel la qaadayaa lahay markaasuu yidhi anaa lahay waa fiiriyey markaasuu yidhi geelaaga waxaa qaaday nin guntigaaga arkay marada saad u guntan tahay maradii oo kale raaracdo oo oo si u guntan yahay oo dhinac uga dhegan yahay oo gacanta ku hayo arkay markaasuu yidhi sidaad u guntan tahay nin arkay ayaa geelaadii qaaday dhulka soomaaliya lama sheega jirin soomaaliye sidaan u naalo nin arkay ayaa dhulka naga haweysta oo raba inuu qaato duubka aan xajisanno aan duubanno si fiican aan u duubanno si fiican haddaan u duubanno lamaso qaadasho iska daaya lama soo haweysanaya xataa dhulka naga odayaasheennii hore maxay yidhaahdeen swashi berigii xorriyadda iyo xamaasadda dhulka looga ma dhulkoo dhan moo tegay baa ninna dhagax u tuuray caawa meeshay taagan tahay dhulku waa tegaya haddaana dhagax loo tuurin dhagaxaad u tuuraysid facebook iyo twitterka iyo maxaanku yidhahdaa tiktoka waaye ee dhagaxaaga hala maqnaan dhallinyarada soomaaliyeed oo kale waxaan leeyahay kuwana waa u diyaarsan yihiin waa ciidamada qalabka sida oo lagu daray ciidamada difaaca bulshada macwisleyda loo yaqaano meel kasta ay joogaan waa kuwa u diyaarsan oo caawa laga yaaba iyadoo roobda-ayo in ay geed hoosti ku jiraan ay cadow gaadayaan ilaalinayaan inteen kuwa waa kuwa bannaanka taagan oo boorarka habeen walba shidayo oo bannaanka la taagan oo la garaacayo la eryayo qaarkood la xirxiray kuwa waa kuwa dhiirada idaacadaha inta soo istaagay waxa dhabtaa meesha jira inta sheega ayagana la xiray waxaasoo dhan marka laysku soo daro dadkeenna iyo dhallinyaradeenna nisbo yari ka yihiin dhallinyarada inta soo hartee magagalahow ee faraha badanow waxaan idin leeyahay maantii la kala hariyo guryaha la joogaya maaha loo diyaar garoobo difaaca dalka u soo istaaga
كسو بحا قريها عدايست موقف كينا وحاعد قلبك كوضا جعشي إذا قلبك كربتان ونقوها كو قولة بناك الله إماذا ميل كستو أدجوكتان هدير لو باهدنا إنا نفتين أورتان وديار قروبة سوماليا مارنتي دتك دل يريد أباهنت الله يليل هاي سوماليا أي جوكتا مانتا إلهي إنكيس وحان لنا وإنتاس شر وضيال ماهين دقال أوغيال ماهين حمى كشقيس ماهين لكن ديوسين ماهين وما تجرتو تاريخ لهانا وما تجرتو أو تاريخ لهانا حان ربها داتكاس دولد إثيوبيا شعب إثيوبيا شعب في عنوى يدعون وما قبل دولد إثيوبيا حان لنا داتك الصوماليات دقالك حق يساء الريحنا لوغا من اللي بكينو ولي قدن لوغا من اللي بكيني دقال إي عراد حق يديان لو الريحين داتك الصوماليات إيه نبدأ إيه وناقة إيه ديرس وناقة أي ربانو يديارك ويهين هالغرة معاملو ساسان لنا مركلة إيه مركلة ومد الصوماليات مركسو أي جوبتو وأنا وانا لي وانا محاوم بليين يا كودي صباح أنت دمنا الصباح ذا لنا ذلك النجا إسكالة ذات كيس مانت جوجو النجا وانا لوسو إلى لي شلة النجا جوجنا النجا نوحانو إلى علينا هنا كو إيمان دون بري وهو إلى علينا هنا مانت ردي من هنا سيد هو أنت فاعم بري دي الليلة لما نذا شرفت لنا وحن لا هاي ما أنت وحن أبا عنا هاي وجدا بديسن إن لنا وجدا بديسن إن لنا أبا عنا هي أذا دولة الحدود إن وجدا بديسن كلنا شعب كي طريقا إن وجدا بديسن كلنا وحكستو أن سقبنا دب أن أدرنا unity of purpose وجدا بديسن ما أنت أن لنا وجدا مديسان ان لين هاي وانا مداس مدا ما تنا تما تبحينيس مدا ما انت كرامدا ان الالينيس ان ان كلا كرا قار ددك قار كيسنا وا ددك شرفت لهاي ان ليرا كو قار كود وا كو دولغنا ليرا سو سوتغل ما سومالي امه قوميه شرف له او مدني ودا نقني اما قوميه دوليسن اي نقني لكن برا شرف له برنا شرف ملها ما دعيسو هرن ام سو دعين وحنا أنفعي إن شرف وظلنا هواي وأنا وظل هنجرني وأنا وظلنا عاو أنجوجناي شرفتنا كمدع ووظلنا أن إلى شنو أدي هذا وما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله.